isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo baahi weyn u qabay qaybaha umusha iyo daryeelka ilmaha dhasha ayaa maanta waxaa lagu kordhiyay qaybahaasi iyagoona mashruucani ay qayb ka qaadanayso dowladda Talyaaniga. Siihayaha wasiirada dekedda iyo caafimaadka Fawziya Abikar Nuur iyo Maryan Aways ayaa si wada jir ah u sheegay in tallaabadani ay tahay mid wanaagsan. Dowladdii ugu horreysay oo isbitaal Banaadir tiraaha hooyo iyo dhallaan ah ku dayacan meeshan oo maalgelisa waxay ahayd dowladda Talyaaniga, sharaf weyn inay noo tahay. Waa marag ma doonto, sababtoo ah waa u jeednaa isbitaalka wixii iska bedelay halkaasano dadaalkii la wada sameeyey oo dadaal weyn ahaa iyo meeshan u soconno. Cid allaale ciddii maalin nagu kaalmaysay siduu u sheegay Dr. Wehliye iyo guud ahaan aan wada qabno, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya, Soomaalida ka shaqeysa, waxaan abuurnay siduu sheegay agaasimaha guddi ka shaqeyn doono in dhaqaale loo raadiyo, fundraising loo sameeyo isbitaalka Banaadir. Waxay runtii ay muujinaysaa xiriirkeenii saaxiibtinimo ee dalka Talyaaniga oo runtii waxa ugu muhiimsanaa bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay oo ah dhinaca caafimaadka iyo daryeelka hooyada. Isbitaal Banaadir magaceeda kaamil ma noqon lahayn haddii maanta farxaddan aanan la qaybsanayn. Karaamada ay leedahay hooyo umulaysa iyo ilmaheeda in ay helaan meel ay ku umulaan, ay ku asturnaadaan ama lagu daryeeli karo. Intaasi kadib, wasiirada caafimaadka heshiiska dhanka dayactirka isbitaalka waaweyn la saxiixatay dowladda Talyaaniga. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, TV-ga iyo Raadiyaha City, magaalada Muqdisho.